Tarita ay ku umulayso. Aha. Ay ku umulayso. Iyadoo ku jiibta haduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray inay ka soo kacdo waa. Ya? Maxaa u yiri? Aan waa yaabe? Ma waxaa rabti inaad noo joogaysin yamaha soo fadhiisatiin oo qamiis iyo cimaamad soo qaadataan? Aa waxaa rabti inaad dhaadhacaysin? Mugay hee, Islaamta umul tahay, ay foola hayso, ay sariirta saaran tahay, haddoo odogeeda u baahdo, aw soo rogsato. Ma qof xanuun ahaayo oo ilaah oo kala keen lagu jiro aa soo rogso garto odagu uma karto. Waa sakee kan xilligaas damcaaya oo raba oo baahida u haysacay tahay islaantiisoo foola hayso. Ma ku socaamiso ku socaysi? Ka warmi ebaagu maha war xal lagu arkaynin ma leh. Haddaanse waxaa lagu leeyahay waa khudbada jimca oo loogu khudbeeyahay dadka. Waa islaantaada umul ah oo sariir saaran oo dhalayso oo ilaah kala keen leeyahay umurad doon. Yaa idinku fogaan anigana haydan baa jirin wax walbaa iska dhagaysanina dadkan ash maahay igat bismillaahi. Dumarku waxay u qaybsamaan toddoba nooc. Maaminsantahay? Maaminsantahay? Haddaad aaminsanayn dhagaysanoo kuu sheegaya. Nooca koowaad waa tan iska caadiga ah ee waxba ay dhibinba. Nooca labaad ee dumarka waa midda ku qanacsan wax walba. Tan saddexaad waa mid aad u naxariis badan oo qofkii ooyaba la ooyda. Haddaad maanta ooydid eedina kula ooyisa, yacni waa drama queen. Afraad waa midda aadka u madax adag, nooca dumarka aadka u madaxa adag ee hadalkooda maahina wax kale aan qaadanin. Tan shanaad waa tana la aamini karin ee khaayanada ah, ee khiyaanadu dhiiggeeda dhex ordayso, ma fahamtiin? Taas weeyaan. Tan lixaad ma taqaanin, waa tadariskaaga ee warka badan leh dadka warka u kala qaado xaafada. Tan toddobaad ee ugu dambeysa waa midda maalinba muudkeeda siduu yahay kula dhaqmaysa. Ya ma ogeyn waxaa mar horena ugu sheegi weyseen misis warbadan oo lambar afar ah waa ku deysay, misis isla wareegta oo lambar shan ah waa ku deysay, misis oo wax ah lambar lix waa istaqaana waa ku deysay, waxay soo hartay misis daraama oo wax walba loo sheeg isku oyneyso, iyo misis lambar toddoba xataa iga tuur maraba, misis daraama oo kula oyneyso wax walba isku oyneyso wax walba u sheeg, iyo misis ka aamusan labadan tee qaataa daraama iyo to iska aamusan. Drama iyo tuur misis oytin xabadaan iska aamusan lambar tuur waa isku dhammaatay. Laakiin mar hore inaan soo wadaagtaan ay hadiyo naga tag yaa idinku fogaan anigana haydan baa jinine. Waxaan idinku maaragtay idinkula dardaarmayaa gabadha inay maaragtay ay ninkeeda ay aad u kulmaan oo maaragtay ijtimaac badan sameeyaan bilaha ugu dambeeya, aaday faa'iido ugu leedahay waalidka ilmaha iyo situationkooda oo dhanba. Maxaa yeelay waxaa jira hormoon la yiraahdo hormoonka jacaylka. Ya maxay tiri bilaha ugu dambeeya? Hey xaajira tiri hormoonka jacaylka waa bilaha ugu dambeeyada ee gabadha dharagsan tahay ee waxay ku leedahay waxaa jirta hormoonka jacaylka jirta, waa ilmaha meesha ku jira helabukee oo ay uga madax buusbuusaan dhow balaanka ku soo baxan waayada. Hormoonka jacaylka aad sheegaysid oo hadda bilaha ka hore aanay jirin ee bilaha ugu dambeeya ah mugay gabadha dharagsan tahay intuu ku yimid, ma ku socaamisa ku socaysid? Ka warami ebaagu maha wala xal lagu arkaynin ma leh. Inta waxaan maqashaan idinkoo bilaha dambe ku jiro odaga isku dhadhajiya ee hadha waxaa la yiraahda bilaha xeer dhashay gaar madax buusan iyo gabar madax buusana dhashay, yaa idinku fogaan anigana haydan baa jinin hormoonkaasaas iga yaabsha oo bilaha dambe ku jiro. Bismillaahi. Maanta waxaa waa maalintii freedomka aan qaatay ama sanad guuradii furitaankayga. Maasha allah wax badan ayaa rajaynayay maanta kale inay ii dhacdo, laakiin maanta ii dhacday. Aad u faraxsanahay. Insha allah cududana waxaan ka baxayaa markaas u dhala kadib sanadka 2025 waxaan ku bilaabayaa singlenima insha allah. Aad ayaa ya ariyadha maanta ay taariikhdu ku beelan tahay 8/11/2024 ilaa 10/2025 isdiibaangelinta way furan tahay. Qofkii soo diibaangeli rabo hadda is soo diibaangeli. Wixii ka dambeeya 10/2025 wax is diibaangelin ah ma jirto, albaabada dhan waa xirmayaan qab. Inta ka horeysa waa soo diibaangeli kartaa. Waxaa tiri baaye maanta waxay ku beegan tahay tiri furitaanke goorma cuddada ka baxe 2025/1. Ma ku socaamisa ku socaysi? Ka warame ebaagu maha wala xal lagu arkaynin ma. Isdiibaangelintu waa bilaabata, yaa lagaaga horumarin
oo laga buuxin oo albaabada laga soo xirani ay ku agtaa tiri bisha koowaad 2025 iyo igarka kula jooga dhibaatada ku qabta badneeda yaa kugu fogaan aniga inay dambayl jirin isdiiwaangelinta yaa la moogan halow ismaqal ma jiraa ragga soomaaliyeed waxaa idinka codsanaa inay iga soo gaartiin single daalay baan ahay oo ku daalay singlenimo hal sano ay bar ma garteen nina u baahanahay ninka ya wax ma maqla mise ma ku maqlayna quraxay ku soo xili bal ya ya xaliyo xaa ku soo riixay sanadii barmeter middeeda kaleet bara dhexdeysa ay ugu ka dambeyso laheyda maraykan oo iga soo gaaro mahan iga wada waxa wixii kale xayaad aad sheegaysay almuniumna hala iga gaarsii hadalka ma leh wixii almunium almuniumna hay maqlan soo socota hadii aad timid ma ku socon miso ku socaysin ka warama ebaa ma wal xal ugu arkayna ma waa xalimadiyo bs marin oo berdhaas almunium ihe tolo turam ma ahayd ee u yareeyse haddana waxa leedaa farax soomaali ah ma wal xaas qad guu jisaar raadis oo kastoo waxa inta ka qaadad ay ku tahriib berdhaas tahriiba ka goonay yaa kugu fogaan aniga lahayd dambaajin adag ma tir oo buux buux ma guri dhisaata ma galo buux buux aan waayaba ya Ariana haysan ka walaa taas laga la jeedaan waayaba laba tan jarid ah waxaan lahayn sidaan si maahan ay joojiye lixdan jarid iyo toddobaatan jarid iyo sideedan jarid ma hada waxaan sameeyahay marna walaas xisn walaas xalin siya asa ala lay asbitaalo jiray ahla soo gargaar cirbada ku socota baarka laga haya xabar laga haya gacmaha ila umar sana xitaa gacmaha ila ka soo marsatay ma ku socaysina soo ku socaha ka warma ebaa ma wal xal ugu arkin male asa waxa iga daran mid aan maroorkeeda si wal face ay ogol in video laga duubo oo maan la soo dhig maroorkeeda waxay si wal face day ee si marmaroojis mid galana gacanta ugu dhaganta raaliye ba ka yihiin asay kulay wal xafani soo gudbayna ma fani hada waxan mas maroor aan soo gudbisin yaad ku fogaan aniga lahayd dambaaj shamaayaan hada dada sajra saad ila ilaqa بس انك يا برده والله كو ما شيغ ما كان ادغي ان كنا معيس ده ما غير ها يا حاجي لكن ما غير مدح عمامه دوسار فشل واه عمامه هيتا با قال اسكار ادغي ان اوغايو لعقتن اوغاي سيو 5 مليون كا قارده وان اروس كبري ان كل جيره وا كاسا وانا جوغوس كاسا وادغي ديس حكا بختي شيغيسه يا اريادا اني دمادين اوقوي واسه جوغان غبي 5 مليون لغا بخي جيري وا كاسا فيعنت او 5 مليون اسك بخي haddaan soo waxay u qabaa inay dhamaadeen oo qabeen oo 20,000 iyo 10,000 ay maqlaa bir dhaxdaas haddaan 5 milyan milay wali joogto warran u hela aytir ma ku saamiso ku suuciisi ka warma ebaa ma hawl xal ugu arkeen in ma mideeda kaleete mida gadaalka hadlaysa in dhahays odag bidaartu dabal xaabid artiis ku daba dhigay xaab daba joogta horta lama lamaano isla socoto xaab ku daba dhigay waa adigaan bidaarta la dabalo dhaama bidaarta ayaa awra middeeda kale iyada ku rabto ku qaadatay 5 milyan oo dagaad waas ku haysataa bidaartaana minay rabto saliide u maray ee macsaleenta u maray soo ay bun u dubta ay ku salsaaxe walaalayaalow 5 milyan wali hadda joogtan ila soo xariira 5 milyan ila soo xariira ya qaab bismillaahi